السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عديد باني ني سلام يا وحن كشغين اي انا عفرتا كورس دم ايو ويوحي لوضع اساق ايام حاكولا دا اساق صور دمان اي approximately square Alice waxaan jeclahay koorsadii ugu horreeyey 2017-kii ayaanin yaa dhameeyey. Waan joojiyey, haddana waqti baan u waayey, dib baan ugu soo noqday 2018-kii. Baan haddana laba koorso dhameeyey, waan joojiyey 2019-kii. Baan labada koorso ee kalena ku daray. Haddaad u fiirsataan adoo inoo fiirsataan, waa 2 iyo 7 saacadood wey, wax yar maaha, 75 hours wey. Waxaanan shahaadada qeyn aan ku sameeyey online baan ku sameeyey. Macnaha waxaan ii tusayaa waxa weeyaan, idinkuna waad ku samayn kartaan idinkoo guryihiina jooga oo fadhigiina fadhiya, guryihiina fadhiya, ayaad shahaadada qaadan kartaan. Waxaan ku dhahdaa waxbarasho dib male online weeyi, wixii online ah lacagtaadaa kuu haysa, meeshay doontaba jaamacaddu hayeen ha ahaato, adigoo gurigaaga jooga ayaad baran kartaa. Waxaa kale haateed u baahan tahay waa maxay? Waa internet. Internet haddaad haysato, wax alla wixii aad jeceshahay waad baran kartaa. Hadday tahay cunto karis, hadday tahay maxaan ku dhahdaa caafimaad, haddii ay tahay maxaan ku dhahdaa ICT, any xirfad ood u weyn aad jeceshahay waad baran kartaa adiga oo gurigaaga jooga. Waxaa loo baahan yahay kala haatay inaad waddo oonad ka maxaan ku dhahdaa akad samir beelin ood samirkeegii dhabar adeegeega yeelato maalin unbaad dhamaynaysaa. boqol iyo konton saacadood. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Macalin Xasan weeye.